هلا يستاهل لك قرصان دم. ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku jira diyaar garowga sanad guurada 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada ayaa tijaabadii ugu weynayd ee diyaar garowgooda ku soo bandhigay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kahiye X Skolo Bluzia. Sareeyayaasha saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo noocyada kala duwan ee ciidanka booliska ayaan u kala harin diyaar garowga. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ciidanka salaan sharaf kaga qaatay barxadda dugsiga tababarka ciidanka booliska. barabada nagu horeysay oo jaraalka ahayd ciidamadii ka qaybgeli lahayd 75 guurada ciidanka booliska. dhalinyaro loo diyaarinayo ka mid noqoshada ciidanka booliska ayaa qayb ka ah tijaabada diyaar garowga maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. sareeya Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ciidanka ku dhiirageliyey diyaar garowga ay ugu jiraan xuska 75 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska. waxaan aaminsanahay ciidanka booliisku inuu sugi karo amniga caasimadda iyo dalka caam ahaanba. waxaynu aaminsanahay 75 guraagii dabaaldega ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aasaaska ciidanka booliiska, inaanay khibraddaas iyo waayo aragnimadaas aanay naga maqnayn. waxaanu aaminsanahay in ciidanka booliisku dalka leeyahay. waxaan rajaynayaa marka ayaamaha yar ay noo dhiman, sida maalintaas aynu weynaynayno, qadarinayno, qiimaynayno oo magaceenna iyo astaanteenna leh aasaaskeennia inaynu ka soo dhalaali doono insha allah, inaynu ummaddu tusi doono ciidanka booliisku wuxuu yahay. haweenka ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka dhex muuqday diyaar garowga iyaga oo muujinaya sida ay uga go'an tahay ka soo dhalaalidda doorkooda xuska maalinta booliiska Soomaaliyeed. maalmood ayaa naga xigta 20 Diseembar oo ah 75 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ciidamadu ay u diyaar garoobayaan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.